ميشنكن وحنا نقول هليا عدنا عمود فونديشن وحويان ان امبassador ايان عاشور ايو هولان ايو وحويان عاشلول او تيم كي سومال جليي مانتا هانتين دون نبرتين ان كوريتشنو هانتين وحكا كوبانتا سادح بقول او نف او هولا او لوغو تلاقالي ان لسيو صدون قويس او كاميدا قويسسكا ولا حير له حتى هان ان تلاقالنا يو ديان كاسي جليان ان هانتين ولا حان وحافظي سومال جلي ايان عاشور ميشنكا سومالان ام بي سي يو كي ان وحنا لفليني وحويان عمود فونديشن وكنت بالترنسان أنا أقول لكم كلمة أولاً قبل أن تبدأ بشيء مني ما أنت مسوي على ما أنت لبعض هو مني إذا ما أنت لفت كذا أيام عفوا أنا أصعد هذا الشيء أنا ما صدقته سفيرة سومالا وحنا نوش حتى ما تاني جرجع يعني طبعا إنه يسوق عسيا إذا كان إني مسوي مريان هذا يعني عمل سوليشة إذا كان ما كان حنفتح لأن ما دام الدنيا إن كحوي بحية حتى لك يكون ما خايف كان وحسنا قرنا مرقى ستي شابة مرقى بلين ست حراب قال إنه في على حارت ميت شابيو bilaay mahadii weenaso waxa weeye dad kale joogo dad baahi badan ay ku dhacday sadon qoys waxba ka tarimayso oo 2000 qoys ay wixii kale ka badan walba deegaankan uma hay deegan waa balaaran yihiin xeeba Soomaaliland badankeeda garri la gar waxa weeyaan way ka dhacday gobolkooda oo gaar ahaan marka waxa weeye waxaan ugu baaqayaa bulshada ee Soomaalida iyo muslimka iyo cid walba oo damqanaysa in dadkan ay u soo gurmaan runtii dadku baahidu waxa weeye waxa ka gaadhay in qofku xunoolashiisa la yiraahdo ma dhimanaya mise uu noolaanaya marka tan waa qayb ka mid ah wixii lagu soo kariyay marka noloshooda een baaqaasan jeedinna dadna Ahmed Foundation aniga ku hadlaya magaca jaaliyada Soomaaliland ee UK ku dhaqan iyo dad shakhsiyaad ah oo farabadan oo wax la yiraahdo GoFundMe lacag ku soo ururiyay iyo maxaa la yiraahdaa Islander Sisters waxaanu muddadii baan ururinaynay sida uu sheegay Ahmed aan way mar walba xal eega biyihii iyo dadku xad arkaa dadka biyihii la geeyay cuntadii la geeyay la xad waxaan jeera jaclaysanay inaan bal isku dayno inay soo kabashada dadka inaan ka qayb qaadano waxaan rajaynaynaa in reer UK halka dadaal ka sii wadaan inay taakula wixii kale ay geysan karaan ay idinku aad baaq u dirtiin baahidan oo sharaxdiin halkan taala batido balaaran tahay aad iyo aad baan uga mahadcelinaya maxaa la yiraahdaa jaaliyada Soomaaliland ee UK 2000 oo qof oo qoys ba halkan ku barakacay xoolahoodii ka dhamaadeen beerahoodii ka dhamaadeen marka 300 hadda 300 qoys bay wax u tartay midkiiba aanu siinay 10 neef waxaan jeelinaynaa inay soo kabasho noqoto laakiin dadku 3 qoys way ka badan 3 qoys way ka badan yihiin waxaan ku codsanaynaa in cid walba awooda oo umada u gargaari karta ay ka soo qayb qaadato abiilkan sidaan umada dib ugu xoolayn lahayn hadii kale waxay noqonayaan dad qaxootiya dadka walaalaha maanta lagu deeqay xoolahan ay ugu horeeyso ayaan cashuur safiirka inanta nooga jaaliyada iyo dawladda Soomaaliland ayaan salaamaya waxaan ku xigsiinayaa in hay'adda Cabud Fuldish ee la qawsha la qaban qaabisay sida fiican la soo qaban qaabisay iyagana waa salaamaya waxaan iga gudoonay waxaa noo keenteen deeqda noo keenteen walaalahay noo soo gudbayeen jaaliyadu ayna taasi nooga wakiiltay iyo hay'adda Cabud Fuldish ee la soo qaban qaabisay gudoon waa iniga gudoonay si fiican baan iniga gudoonay Cabud Fuldish waxaan u naxmaqaynaa maanta nooguma horeyso masiibadu markay dhacday way nagu soo gurmadeen hortaba waxa weeyaan qoladii nolosha koobaad kowlahayd waxay ahayd Cabud Foundation bay ahayd ilaahay ka abaal mariyo xagga Allah laga abaal marnaya bilaad xuma abaal mariyo laakiin ilaahay baa qofka ka abaal marinaya ee maxuu ahaayeen Allah ka abaal mar walba wixii Allah noogu kii soo dhiibo uu baa noogu soo gurmanaysi annaguna waan idin ku mahadnaqayna